توري ايي هنغوري كجلساي عناها ايي هنغوري ايي توري وعل علساي غبدان اد وجيدان ولاشي لدلتي عدن حدن لايا كدعداي مغالده قرعيل تاسي او اه ان لبا غبدود او ولالا اي اسكو دعين كدبنا مدي وينيد اي ولاشي توري عناها اي كجلساي محاي كربتي او اي توري او غلساي محانا صباي ان اي ولاشي لدلتي توري عناها اي كجلس waxaan kula wadaagi doonaa xogta haweeneydan walaasheed dishay oo dhameystiran koorsa daawada intaan kula wadaagin haday tahay markuu aday soo booqato janaalkeena isha tv subscribe dhaw like saar frag gambler sidoo xogaa cusub soo dhaaw la socotid mahasanid haweeneydan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa xaliimo cilmi ibraahim waxayna da'deedu lagu sheegay in ay jirto 30 sano walaasheed la dhalatay ayay tooray ka gelisay cunaha waayna u geeriyootay sababo la xiriira awood haweeneyda waxay cadeysay in ay walaasheed u dishay dakano balse labada walaalood oo isdilay isku aabi isku hooyo ma aha balse waxay yihiin isku aabe haweeneyda walaasheed dishay hooyadeeda hadda koor ayaa waxa jug ku dhuftay gabadha xalay la dilay jugtaas ayayna u geeriyootay xaliima cilmi ibraahimna waxay sheegtay in ay hooyadeeda ay u geeriyootay gacanta gabadha dhimatay balse ay hadda ka guday dilka ay dishay hooyadeeda waxayna cadeysay in ay ayada dishay ay tooreeda ku celcelisay ay laamaha amniga u sheegtay lama soo qaban oo ayada ayaa is soo dhiibtay haweeneydan waxayna isku soo dhiibtay laamaha amniga waxaana la cadeeyay in ay walaasheeda dishay ayadana cadeysay laamaha amnigana ay isku soo dhiibtay waxayna cadeysay walaasheeda in ay u dishay dakano balse laamaha amniga ayaa hadda gacanta ku hayaan laamaha amniga magaalada Gurceel waxay cadeeyeen in ay iska wareeji doonaan kiiska gabadhan loona geyn doono maxkamad maadaama ay walaasheeda si fulxun ay u dishay tuurina ay ku celcelisay dhacdada naxdinta leh magaalada Gurceel ayaa aad xilligan la joogo looga hadal hayaa waxaana la sheegayaa gabadhan gacan ku dhiglaha ah ay walaasheed sida fashaxun u dishay in hadda gacanta lagu hayo dilkaasna lagana gudi doono balse waxay cadeysay in ay gabadhan dakana u dishay ay isku aabaha yihiin waxayna ka codsatay laamaha amniga in ay madax banaani siiyaan maadaama ay dambigeeda qaratay balse waxaa la diiday in la siiyo madax banaani waxaa la rabaa hadda gabadhan in maxkamadda la saaro lagana gudo xaqa ay u dishay gabadha masaakiinta ah ee gurigeeda ku soo hoyatay xalay waxaa la cadeeyay in ay gabadha dhimatay ay xanuunsaneed balse ay soo aaday guriga walaasheed ka weyn balse way dishay oo tooray ayay ka gelisay cunaha tooray cusub inta soo gadatay ayay cunaha iyo hunguriga ay uga celcelisay haweeneydan arxanka daran aad u jeedaan ee lagu magacaabo xaliime cilmi ibraahim waa haweeney jirto 30 sano walaasheed ka yar ayay dishay walaasheedna waxaa loo sheegay in ay da'deedu ahayd 20 sano ilaa 18 sano waa gabar aad u da'yar wayna dhaafisay adduunka tuuray ayay ku celcelisay si arxan daranna way u dishay waxaa hadda laamaha amniga ay gacanta ku hayaan haweeneydan waxayna codsanaysaa laamaha amniga ku codsanaysaa in ay madax banaani siiso maadaama ay u dishay xaq gabadhaas waxay ku doodaysaa in ay ayada hadda dambi lahayn wax dambiyana aysan ku jirin maadaama ay gabadha dhimatay ay hore hooyadeed ugu dishay jug ay ku dhufatayna ay hooyadeed u dhimatay maanta ayayna u dishay walaasheed sidaas waxayna cadeynaysaa in aysan wax dambiya ku jirin haddana laamaha amniga ayay ka codsanaysaa in madax banaani la siiyo arrinkaas ayaa hadda aad looga hadalhayaa magaalada Gurceel iyo qaar ka mid ah magaalooyinka magaalada Muqdisho waa dhacdo naxdin leh walaasheed ayay tuuray ku celcelisay si arxan daranna way u dishay si wada jir ayay labadoodu isu raaceen waxayna gaareen dukaan ka agdhowaa xaafadda ay wax ka dhici doonaan halkaas waxay ka soo iibsadeen sida gabadhaan ay ku warbixisay adeeg iyaduna waxay si hoose oo gabadhaasi aysan ogeyn u iibsatay midi carbi ah oo cusub halkaas ay ka soo gadatay si hoose ayayna qaybo ka mid a jirkeeda ugu soo qarsatay dibna ayaa loogu soo laabtay xaafadda marxumad Khadiijo ee xilligaasi ku sugneed kulan habboon daawade waxaan rabaa inaan kula wadaago faahfaahinta dhabta ah ee dhacdo caawa ka dhacday degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud gaar ahaan xaafadda Howlwadaag waaxdeeda 9 oo ku yaalla koonfurta degmada Gurceel waxaan rabaa marka koowaad rabbi weynaha u naxariisto marxuumad Khadiijo cilmi ibraahim oo ay dishay walaasheed xaliimo cilmi ibraahim dhacdadaasi oo aad caawa looga hadalhayo deegaanada galmudug gaar ahaan degmada Gurceel
waxaan rabaa dhacdadan oo faahfaahsan inaan kula wadaago sidii ay u dhacdayna xoogihii ugu dambeeyey aan halkan kugu soo gudbiyo. Marka koowaad, marxuumaddaas ilaahay ha u naxariisto, adigana ilaahay ka magangal dhacdo noocaani oo kale ah ama u dhowtoona inay kugu dhacdo. Aan ku bilaabo, saacaddu caawa markii ay ahayd 7:30 ama 1 saac iyo bar, waxaa mid ka mid a cusbitaalada ku yaala degmada Guracaal soo gaartay gabadha lagu magacaabo Xaliimo Cilmi Ibraahim. Intaasi kadib waxay ka ambabaxday cusbitaalka waxayna gaartay xaafadda ilaahay ha u naxariisteen marxuumad Khadiijo Cilmi Ibraahim oo ay walaalo ahaayeen. Halkaas ayay degeneed gabadhu, sida xogtu ay sheegayso waa gabadha dhimatay, waxayna ka codsatay inay xanuunsan tahay balse ay doonayso in raashin ay u kariso. Si wada jir ayay labadoodu isu raaceen, waxayna gaareen dukaan ka agdhowaa xaafadda ay wax ka dhici doonaan. Halkaas waxay ka soo iibsadeen sida gabadhan ay ku warbixisay adeeg, iyaduna waxay si hoose oo gabadhaasi aysan ogeyn u iibsatay mid carbi ah oo cusub. Halkaas ay ka soo gadatay si hoose ayayna qaybo ka mida jirkeeda ugu soo qarsatay, dibna ayaa loogu soo laabtay xaafadda marxuumad Khadiijo ee xilligaasi ku sugnayd. Markii halkaas la soo gaaray, si degdeg ah ilaahay u naxariistay marxuumad Khadiijo waxa ay dabka saartay raashinkii walaasheed ee ka codsatay in ay caawa ku wada casheeyaan ayna u wada kariso. Dib ayay u soo laabatay markii ay raashinka dabka saartay, sida xoguhu ay sheegayaan. Markay soo laabatayna, xoguhu waxay sheegayaan in sijaayad ay wada dhigteen oo ay ku wada fadhiyeen ay toorayda ku bilowday ama midida ay dilkeeda u adeegsatay ay dhowr meelood kaga dhufatay Xaliimo oo walaasheed caawa ku disho Guracaal. Waxyaabaha ay xogta ku sheegtay ama ay ku warbixisay waxaa ka mid a in dhuunta iyo sidoo kale qaybo ka mid a jirka ay aad toorayda kala dhacday, sidaasna ay ku geeriyootay. Sababta ugu badan ama xogaha qarsoon ee la helayo waxay sheegayaan in ay tirsanaysay gabadha la yiraahdo Xaliimo, in Khadiijo ay horay u disho hooyadeed. Waa xogaha ugu dambeeya oo la sheegayo, inkastoo aanan wax xaqiijina iyo caddayn toona u hayn. Waa waxyaabaha ay ku warbixday markii la wareystay eedeysane Xaliimo Cilmi Ibraahim oo haatan ku xiran saldhigga booliiska degmada Guracaal. Kadib maxaa dhacay? Falkan markuu si toosa u dhacay waxa ay Khadiijo si degdega falkan markuu si toosa u dhacay ayna dhacday geerida ilaahay u naxariistay Khadiijo, Xaliimo waxay si degdega ku wacatay mooto bajaaj waxayna si toosa u soo gaartay saldhigga booliiska degmada Guracaal. Afaafka hore ee saldhigga ayay kaga degtay mootadii iyadoo dhammaan jirkeeda iyo dharka ay wadatay dhiig aad u badan oo ku daadsan yahay, iyada oo askartii waardiyaha ka ahayd afaafka hore ee saldhigga booliiskana ku wargelisay in ay dishay walaasheed. Islamarkaana erega ay ku dhawaaqdo ahaa waa in gabadhaasi ay cadaalad heshaa, anigana sharciga layga waafajiyaa, wixii uu igu xukumana laygu fuliyaa. Intaasi kadib askartii halkaasi ku sugnayd waxa ay wargeliyeen taliyaha iyo taliya ku-xigeenka, taasi oo sababtay in askar loo xil saaro in ay raacaan gabadhan ayna gaaraan xaafaddii. Si argagax leh aadna looga naxayo xilligaasi ayaa gabadha loo dilay ilaahay ha u naxariistay Khadiijo, waxaana la geeyey mid ka mid a xarumaha caafimaad ama cusbitaalada ku yaala degmada Guracaal, halkaasi oo la geeyey, halka Xaliimana loo taxaabay saldhigga booliiska degmada Guracaal oo iminkaba ay ku xiran tahay. Ilaahay ha u naxariisto Khadiijo, Xaliimana walaasheed ayaa ilaahay ku sababay dhacdooyinka noocan oo kale ah. Adiga, aniga iyo dhammaanba dadka muslimiinta ilaahay ka badbaadiyo. Dhacdadaasi sidaas ayay caawa uga dhacday Guracaal. Waxyaabihii ku soo kordhana wararkeenna iyo warbixinadeenna su-aadan ayaan kugula wadaagi doonaa. Halkaana waa Raja TV, aniguna waxaan ahay Cabdishakuur Dhoore. Waxaan kaa codsanayaa inaad marxuumadda geeriyootay u ducaysid, sidoo kalena dhacdada noocani oo kale ah mar walba aynu ka digtoonaana. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddaa intaana la soo gaartay si ay xaq u hesho gabadhaas, muuqaalkan sii faafisiina shergareed sida saaxiibo fara badan u gaaro, waa mahadsan tahay daawada. Waxaan mar kale ku xasuusinayaa hadday tahay markuwaad ee soo booqto janaalkeena Isha TV, nagu soo biir oo subscribe dhaho, like saar, faragaan baleelka sida xogaa cusub soo dhaco, la socotid. Mahadsanid.